qorshaytadu waa 10kii habeenimo waa xilliga ay sheegeen laamaha amaanka ee dawladda federaalku in magaalada Bandow bari ay taariikhdu tahay 15kii May waxa qabsoomi doonta doorashadii madaxtinimada Soomaaliya iyadoo ay ku tartamayeen in ka badan 35 musharax qaar kood ayaa tanaasulay qaar ayaa ka haray qaar koodna waxay sameeyeen midow goobaha ganacsiga ayaa laga dareemayaa inuu ka dhaqan galay iyo guud ahaan caasimadda Soomaaliya Bandowgii laamaha amniga xilligan ayaa la dareemayaa Bandowga ay soo rageen laamaha amniga inuu dhaqan galay guud ahaan goobihii ganacsiga ayaa la sii xirayaa iyagoo shacabkii ku dhaqnaa magaaladu ay guud ahaan magaalada ka sii ruuxayaa musharaxiinta ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aad u xoogan iyagoo galaangal la sameynaya xildhibaanada labada aqal si ay u helaan codkooda umar khayr cawad MMTV muqdisho